marka hore dadkan waa dad nasiib daran. Ilaa lixdankii baan ogaa oo aan joogay. Markay lahaayeen koonfurna raaciya ay ku qaylinayeen ayaan joogo taagnaa. Ilaa maalintaa, ilaa maanta. Sidaad filaday hadday ka soo reynaysa ayay noqonaysay wax ka sii dardo. Dalka siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, shaqo ahaan, bulshada noocyadee walba, waxaan u arkaa dal aan maanta aada u rajaxo. Kow, siyaasaddii dabadda waa kacuyaan, waa albaabadaa loo soo xiro. Maanta adduunka mee waxaan saaxiib ku leenahay ma jirto. Soddon iyo siyaadaynu maraynaa maalintaynu goonisataagga baxnay, aanu sheegnay. Halkaynu maalintii taagnayn baynu taagan. Wixii uu shicibku qabsaday lagu xisaabtami maayo, laakiin wixii dowlad ahaan loo qabtay ayaa lagu xisaabtamaya. Madaxweynihii shanaad baynu maraynaa. Maantan maalin ay ka liidata dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanna ma jirto. Run ahaantii, in badan waan jeclay inaan ka hadlo siyaasadda maanta. Maceeshadda halkay maraysa way noogi. Xabadii roodhida ahayd baa dhowr kunoo shilin maraysa. Camal ma jiro, xoolo laybsanayaa ma jiro, abaar buu dalku ka soo doogay. Inkaar baad moodaa inay ummadda ku habsatay. Kii aynu sanana kanaa ka reynayaba kadar un buu noqonaya, kadarihii koowaad buu noqonaya. Marka horta dalku aada buu mashaakilkiisu u badan yahay. Iyada xaggii siyaasaddana waynu ka curyaanayba. Dalka maanta cid aynu saaxiib ku leenay ma jirto. Hadday Afrika tay, hadday Yurub tay, hadday Carab tay, hadday cid kastaba tay, bari iyo galbeed toona waxaynu saaxiib ku leenay ma jirto. Soomaaliland gooni u taaganna waynu ku dhawaaqo. Cid waxaynoo tidhaahda iyo cidaynu wax barro iyo cidaynu maanta ku tiirsanno midnaba ma hayno. Koonfurna waxaa ka dhalatay mid saxsaxo inaga daran. Waynu anagu noqonayno awliyo ayaa koonfurna ka dhalatay. Awooddeedii inay isugu geysay Soomaaliland sida xidhiidh u gelin lahayd. Dadkii ilmaha ayaa inaga celin lahaana ma hayno. Aqoonyahankii dalkana meelu jiro ma garanayo anugu. Dalka aqoonyahan badan buu yeeshay. Dad badan baa waxbartay. Qaar horuu joogay baa jira. Waxaynaba qabyaaladunba isugu soo rurtay reer Hebel iyo maqaad yaro xuno aynu qaad ku ruugayno. Markaa dhallinyaro rajada Ilaahay baynu ka sugaynaa. Laakiin wax maanta aniga ii muuqda ma jiraan. Xoolaheenni waxaa inoogu daran Jabuuti watano dhan bay inaga celinaysoo geelini waxa laga dhoofiyaa Jabuuti. Geelini Jabuuti baa laga dhoofiyaa. Dekedda dekedda ugu wanaagsanna waynu leenahay. Dekedda waxaa la yidhi waa la kordhinayaa. Koob iyo toban wiish baa loogu yimi maalinta, laba kama shaqayso. Lacagti meel ay martay lama garanayo. Wax inooga soo faa'iido inu ka qaadano ma garanayno. Wax ilaa maantada laga qabtayno ma garanayno. Iyadaa laga xoogsadaa. Wax alla wixii mashaariic ahaa ee dalka la keeni lahaana waa la iska cunay un lacagtoodii. Waxaad ka soo qaadaa biyihii la lahaa ballaarinta, imise lacagyo baa lagu cunaa. Soomaaliya midina siisay, Abidabi baa midina siisay, carabta kala qaarina siiyey. Intiiba xunba weyna waa aragtay oo xaaladiisu caynkaytay way noogin. Dhowr baraaga badan baa loo sameeyey. Maalin walba riwaayad baa joogta laleeya biyihiis waan argeysa waanu soo gaadhinaynaa. Shan sannadood, laba sannadood, waxaasu inagu qaadanaya waxba kama jiraan. Waxaynu noqotnay dugaag xoogsataa. Nin waliba dhaqaale gaara buu doonayaa inuu samaysto. Ummadda cid ka warwareysaa ma jirto. Golayaashina way dhinteen, ma noola labada gole midnaba. Sababtaa tay dee kurtii baynu aragnaaye. Waxaad inta kalena u malaynaysa. Odaygii Cabdi Waraa baa yidhi maalin. Waxaan u malaynayaa siilanyo inuu la hadlayo dalku kurtu ka buka. Dee kurba malay maanta. Waxaan ku soo koobaya aan leeyahay Ilaahay bay leeyihiin dadka. Maanta maalin walba doolarku weji buu leeyahay. Gabadhacaynayaa maalin ban meel ma joogo.
مالنا عيركم مريا مالنا كدرا واحد اللي ينوكين يا وحماها شيء بار اللي ينوحكم بارنو ينسكك بارنو مالي دادك حروم بوضا قبا نختاري نقينا ميترو داد بدنو ايش النبي يبا دالك كبوحو وحينو قبانيان مقرن ايو وحاسو وح دالك يقدراسي كاقاتا وحنا لغاتير بالقوشة يقا قف كل يوم عروره ينوم الدوين كران توبي إن كي يعيش رؤية دون واتن الباب ذو حرمة مركا وحاي قوري سلطان وانا جاي موقت ما تلتو وحاي نو تاجن هاي نك أنت أول سو حريري أي دانا أيو كيو دمية كيو رئي بيسكو حري إلى هو تدي بحبو سلطان أول تنسو سو ماري سنس إلى هو تدي بح ورد واحد نتاجن إلى هو تدي بح وحارقة كروي قوي جسان مقرن هاي سحر برك كها قوستيم حال وهي لقى قبل حكاية حال إنه ما أنت وهلينا مجد سببته أي تاي صدح شيء وايس كريم إنه ما أنت حال بولعين ويا بع مسترجين إيمان لويال بينقص بع مسترجين ويمان لويال أنتوا نك تمن تنكسوا يبيو أيو كسر طبعا قاضية أنتي وسينا يك وتمن كتنكسوا يبيه أينكوا هوسيسوا كسينا يا كريونة يسقى كوي مين أيه سقى كريونة كوي مين أيه سقى بخارك كوي مين أيه سقى دكان كير كوي مين أيه دي ما نوع عاسو لقوم كلا بع مستريو عالم كسيا مهين نينك هول يسون كه وحكينا هل كيسا وحلاك كسيو يسون كذي ده إنك كاس وما دوي سيف هاي دي مركب بع مستريو يعني وحن غدين يمان لي ويان الدبة تاجن أو إلالينا يسا أو وحن دبة شوك تانا ما شفت إلى ما توحد دبده قصص يستعدي وجمجت كيش كبريس كا أولي بقى كون سنعاد الدمبه إلى فرتمي وحصص يستم قرانينه أنت ومسكين كويبي إن كسير مسكين كويبي دولة ما أنت إلى علي نسامجت يا مركا هل كايد هو رئيسان يبا وحنا ذو إيجين وربلتك دناينه يتوب يوم كحدن الباب يجوري إنه هاي يتوب يوها هل كان ينوتي يا بدوي دكدني يا دقات العكتيسي خبين اول بنت الله صرفا با يدو دولار لغيا سدا دوغا بخي كرتا سحر برادو يا انغي با ابو رينه او كسم ايسو بس سحر براري كما بخي كرو مركا دغال كد ما يدو كرا انتي دين شيغي بختو كرا كد ايام جرا سببتو اي تاي هير كاس تو كرا ما جيرتن با هلكا جوغا قد كان يسمح إنه دار هذا ما تيرتين ويس خلابسين ما يحويها إنما كتشوق ولا ديدين عثمان محمود عمر محمود لما تبغى ديدين سنوان عيسى محمود لا بد ما تقال كوي كقبح لا بد ما يجا دون يجينا ما أنت قلنا بقرطوي ذا عثمان محمود بعد دون سكرسي سنين وقع دوني ماي حسيت عينه إنه يسوس ولا نايم رك قار مركز دورش أتمعته أي يسوس ويني هو قادني أنا الكاد قال كده عايو midiyada kale igad iyo yurub labadiba inay halka dagaal ka dhaco dooni maaya iyaga ku dhex jira halka ayada hoos qaadanina waliba waa inaga rag badan bay naga dhinto 400 iyo siyaada habayaan lagu qarin dhaawacuna ka dara goor kasta waxa gaadho waa la inaga soo raraya waxa la gambanaal ina keenaya taana ku qorto buug dagaal ka dhacay iska daa inaga in la ina soo raro gambanaal la ina keeno taasan idin ku bishaareeyay waa dhab idal keen ka dhacmay taa maalan inaga siyaasadda isku hayna Soomaali waxay wax ku ahayd isku xidnaanta isku duubnaanta isku midnimada ayay ku ahayd laba garab iyo calool bayno calooshi bay saysa oo qaybsan inta calooshi qaybsan tii Soomaaliin hagaajimay waad ku maamada tirada haragar iga kacmo yaan iga durug maray in yaro waxaynu isku haysanaa bilaale hoostii ku jira rajo kala aanu eegayna ma jirto wadaniyad kale inagu jirta ma jirto qabiilnimo inoo kala fadhina maanta mar haddii qabiil uu kala fadhido dhalinyaro waxa ku socon maayaan ma jirto doorasho dhacaysana ma jirto soo kuma dhamaacin ninka midaarta leh la yiraahdo cirro doorasho anigu ma galayo waa ka dhab
ummad badan baa ku raacaysa garxaajisa kale sheegayo dhama ku raaciya waa hubaal aad baan xogaal dalku waa waan iskaga aamusay anigu siyaasadda iyo waxba xogaal baan dalku ah mar haddii dadku qaybsamo labada garabna way naga didaya iyana geli maayaan kuwa ugu ladan ayaan gelaynin oo wax kale u jeeda war dalkan wadaniyad baan jirin ummad baan jirin inay cigaal wax ka dambeeyo waxaa jira ninkii gudabiirta wax kaloo ka dambeeya ma jiro inay cigaal dhulkuu seesku u dhigay annagoo soo dagaalanaan dhaawacay baan anugu halkan ugu noo nabadda aanu xidhno seesku u dhiga dalku maalinta isagoo sii buuxay baa loo yimi oo farsamuu sameeyo waa lagu heshiiyo heshiis wanaagsan baa ka dhacay kii ninkii samaroona sidiibii ku waday laba intii kulmiya yimi dalku nabad ma ahayn hoostu ka qiiqaay dadkuna xabad ma doonaayo dalka waa la degay nin walba hantidiisi dalku geliyey qof xabad ridayaana ma jiro laakiin siyaasadda lagu kala fogi taa xabad ha uga baqina laakiin siyaasaddii waa lagu kala fogi waa la isku tuhmay waa la isku nacay waa la isugu daraaday ma jirto taas kootada la xidhaayo anigu ma raacsan horta dumarku xuquuq way leeyihin ha loo badiyaba iyaga wasiirada iyo dhiijiida laakiin dalka haddii koota laga xidho oo leehdo aan koota dadka ku halgano ninaha ku helo shan kun ama iyo wax ka sarreeya ninna ethoobiya waa dowlad weyn ninkan la qabtayna dalka isagaa int soomaalida isagaa cidhiiri geliyo gacan adag buu ku qabtay ninka had iyo jeer dictatorkaana dhibaatadu isaga ku dambaysa halkii afweyne maray buu maray qaaso wax kale isagu ma jiraan dibna loo arki maayo mashaakilkana isagaa abuuray cid walba isagaa ku abuuray boobkan maanta dhacayna isagaa ka koobahaa innaga waxba inagu yaalan mayso bilyanaqaysiga halkaa lagu horjoogsado uninaanu ina soo gelin baynu ilaahay ka baryayna waayo dalkeenna uma wanaagsanaa innagaa layna bilyanaqaystay afarta koonaba loola kacay waxaynii waqtigaynu dalkeenna baabiinayno islaaynu afweyne iska rida afweyne ridnay laakiin aan ridnay wax barnaamijo aynu yaalanay oo horumara oo waxaan aynu ku socodnaa ma jiraa maya maalintaa hebel annaga ma madaxweynahanu annaganama quseeyuun baynu lahay ina cigaal raggii la dagaalamay baana raggii heshiiska u keenayna waana markaanu 7 sanadood dagaalamaynaan waxba ka soo reyn weyday ayaanu nihi warsid maxaa dana waanu kusoo noqono isna wuxuu yihi dagaalkii hore siyaasad buu ahay ha la heshiiyo anoo 4 nin 10 halkan ugu yimi guurtidaya isaga isagu maalintaasuu yidhi ii keen habar yoonis 6 iyo suldaankii suldaan ciise aan keena nabadda 1 anaga ka ahaa way xidhantay sees wanaagsan buu inoo dhigay barnaamij wanaagsan buu inoo sameeyey meedi ninkii kalena raadkiisii buu raacay waata aynu nidhi dhegad baanu kaga soo saaraynaa meesha aynu qabyaaladda u sheegnay miyaynu ilownay maalinta mar raggii yaryar baa hayeen waxaynu waa qabyaaladda ilaahay taahay inaga daweyn ilaahay intaa ka daweyno manihin rajo ragga mustaqbalkuna tadqaribaysa ee dilaysa waa qabyaaladda waayo adii ayna ka igano maxay isu tihi laba wada dhasho wadaniina baati meel baa ka soo wada jeedaan isku diin baa tihiin isku af baa tihiin gobol baa ku wada dhalateen maxaa kale jeexan kartaa waxaana waxaa kale jeexan kartaan ma jirta haddana habeenku umayn wax la kala faqaynaa war waxba adeynugu dhex jiraa marka inta taasu jirtana waxba ma jirta.